dakol anigu ciidan horaan ahaan jiray oo sideedaba qaran waliba wuxuunu qaran ku yahay ciidamadiisa. Waxaan kaloo idinku hambalyeynaynaa inaad tiirdhexaad ka tihiin nabadgelyada guud ahaanba qaranka Somalilan iyo gaar ahaanba jiddana joogtaan. Anigu waan garanayaayo markii ugu horreysay anigoo yar oo saraakiishan yaryar leeg gobolkanaad joogtaan iyo garowweyn, waa halkii ugu horreysay ee aan xilka qabto. Marka jidda aad baan u garanayaa, waan idin hambalyeynaynaa. Dhalinyarkaa waxbaa noo dheer. Markaan ilaa sacanadan tagaynaa, magaalada dhan iyo xisbigii iyo durbaankayagii iyo calamadii noo muuqan, horta ciidankaa noo muuqday, waayo nin waliba wuxuu yahay aymu dareema. Brofesorka la yidhaahdo Brofesor Sleban ee Boorba kaasa jaamacadda ayaa jaamacad kasta dalka lagu sheegay ictiraaf kala doonaya gacantiina ku jira. Waa inta adiga kaa go'an, waa inta carruurtaada ka go'an, waa inta naftaada ka go'an. Ictiraaf ma imanayo haddaanad adigu naftaada hurin. Haddaydaan idinku halkaa ku xidhnayn oon carruurtiina dhibaatadooda aydaan ka adkaysanayn oo aydaan idinku caafimaadkiina hurayn oo aydaan dhiiggiina hurayn, ictiraaf ma jiro. Horumar daaraha dhaadheerka magaashu dhiseen iyo lacagta badan la kala shubaya waa inta adiga kaa go'an, waa intaad adigu ilaalisaa dhistay, waa inta aad leedahay. Tacliinta hore loo marayo iyo jaamacada lagu faanayaa waa kuwa adiga ku dhismay xooggaaga iyo dhiiggaaga iyo inta adiga kaa go'day. Waxaanu idinla nimid kalgacal, waxaanu idinla nimid inaanu soo aragno, inaanu soo booqanno, inaanu saacad idinla wadaagno dhibta annagoo garanay tahaysaan oo soo marnay tahay tolobyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ciidanka Soomaaliyeed ha noolaado, ciidanka Soomaaliyeed ha noolaado, idinkuna noolaada iyo carruurtiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.